xildhibaan axmed cali sangub oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka gabiley ayaa soo dhaweyntii loo sameeyay professor cali khaliif kaleedhe ee lagu soo dhaweeyay gobolka gabiley si gaar ah uga hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhaweyntaas ay u sameeyeen cali khaliif kaleedhe waxaana uu sidoo kale ka hadlay wadahadalada soomaaliya iyo khaatume waxaana uu yidhi mar xildhibaanadeena ku soo dhawoo welcome to gabiley runtii galbeedkaad soo booqatay wax badan oo horumaray uu ka muuqdaa oo ay nabadda iyo deganaashaha iyo dowladnimadu keeneen aad baan u rajaynayaa cali khaliif kaleedh isagoo nagu culus isagoo waxa weeye figariska maanta ka nool somalilan uu yahay insha allah heshiiska maanta somalilan iyo khaatumo u socdaa inuu guul ku dhammaado oo khaatumo khayr ilaahay nooga dhigo ayaan rajaynaynaa guddoomiye baad aragtay runtii dabarwaaqada iyo wanaagga ka jira waa uun isku duubnida iyo xagga nabadda loo kacay adna maanta nabaddii hormud baad ka tahay ilaahay baan ka rajaynayaa inay nabaddaasi noo dhammaystiranto ku soo dhawow gobolkii gabiley oo barwaaqaysan runtii roob wanaagsan helay sidaa la sheegay soo dhaweyntu inta way ka ballaadhan lahayd laakiin madarunbaa si lama filaana noogu sheegay soo dhawow cali khaliif kaleedh ku soo dhawow somalilan isku soo wada duuba professor cali khaliif kaleedh madaxweynaha khaatumo ayaa socdaalo kala duwan ku tegay gobollada galbeed ee somalilan cabdulaahi maxamed faarax cabdulaahi raajir fishika caalamiga kalsan magaalada gabiley